kala kulan waxaanu wanaagsan daawadayaal walaba tan ka bisha 9aad ee September sanadka 2024 warkii ofitsan dawladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareysay hub iyo rasaas gaadiid lagu soo daabulay oo maanta la soo galiyay deegaanada maamulka Puntland kaasi oo ka yimid dhinaca Ethiopia ciidamada amniga ee dawlad goboleedka Puntland ayaa sameeyay howlgal muhiimadiisu ahayd in gacanta lagu soo dhigo hub ka yimid dhanka Ethiopia oo markaasii ragweysan ay hadda macsanaayeen in ay markaasii booban faafayna dheerada ayaa laga helay halka loo waday hubkaasi wararka qaar ayaa waxa ay tilmaamayaan in dawlad goboleedka Puntland loo waday isla markaana ay ilaalinayeen ciidamo ka tirsan kuwa dawlad goboleedka maamulka Puntland balse warka soo baxay ciidamada amniga ee Puntland ayaa la sheegay in ciidamada Puntland ay ka hortageen fal boob ah oo la doonayay in maleeshiyadu weesan ay damacsanaayeen inay u geystaan hubkan oo ka yimid dhanka Ethiopia isla markaana saraakiisha Puntland ay safaafayn ka bixin halka uu socday sababta keentay in ciidamada dheerada loo baahdo si loo soo gudbiyo hubka waa in dadka degmada liirada boox ay damceen in ay booban hubkaas waxaana lagu soo warramayaa in rasaas kooban laga maqliyay kor inta hubkaasi aan la soo gudbin Ethiopia ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa ay kordhisay hubka dhanka dekedda uga soo degaya gudaha Soomaaliyana soo galaya horey deegaano ka tirsan dawlad goboleedka Galmudug gaar ahaan gobolka Galgaduud degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxa galay hub fara badan oo saarnaa gaadiid kala duwan kuwaas oo dadka deegaanka ay bililqeysteen wali ma jiray wax wara oo ka soo baxay dawladda federaalka ah ee Soomaaliya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland dawladda Ethiopia oo ku saabsan faafahin dhameystiran oo la xiriirta ujeedka hubkan iyo sidoo kale halka loo waday intaba madaxweynaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamada amniga ee dawladda Soomaaliya ay amar buuxa u haystaan in ay weeraraan cid kasta oo hub sharci darro ah ku haysata gurigeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay masjidka madaxtooyada ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda dalka waxyaabaha madaxweynuhu uu ka hadlay waxaa ka mid ah khudbadiisana uu diiradda ku saaray arrinta la xiriirta hubka sharci darrada ah ee lagu dhexaysto magaalada Muqdisho iyo deegaanada gacanta ay ku hayso dawladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xilli saqdhaxa ah ciidamada amniga ay weerari karaan mas'uul ama qof shacab ah haddii markaasi gurigiisa uu yaalo hub sharci darro ah sida uu yiri madaxweynuhu qori iyo rasaas sideedaba yaanba ma ah yaanba beer lagu tacba ma ahan go'aana dawladda kasoo gaartay xukuumadda kasoo gaartay qawaaniintay ku qorantaa qoranka ganacsi hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba yaan lagu kadsoomin yaan gurigaaga lagu soo kaydsan yaan baabuurkaaga lagu qaadin adigu ha ka shaqaynin hadhow malamala iyo muxuu ahay habartay waxba tarmayso gurigaaga haddii ciidamada amniga ay ogaadaan in uu hub ku jiro waaranay maxkamadda kasoo goosana waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo gala sharaf aan lahay waan lay sharaf jibi yani gurigayga la baray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqeeyo haysid hub haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid aada og tahay nin maxaa ku cirtoogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaan ku raadaa tuug oo cirtoogta kasoo gato u wado in dad lagu soo haliga u wado adoo og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid sharafna ma lihid ilaahayna kamaadan cabsan wax lagu dhowra ma qabtid sarkaalaan ahay siyaasiyaan ahay madaxaan ahay kanaan ahay ma lihid qof dadka waxa lagu laaynaayo ee dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaahay sharafna male xasaanadna male wuxuu leeyahay malaha cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga haddaa dagaashidna waa lagula dagaalaa qaanuunku waa kula dagaalaa waa la mamnuucay hub ogow qofkii hub daba joogow baryahan waad arkayseen waana sii socotaa akhyaar badan oo maxaan kuwaraa waxaa ku jirana waa xiran yihiin cabsigii ku jiraan baarisaa ku socoto qalabkeedana waad arkayseen waa la soo qabtay kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa ha la joojiyo ayadana ha laga waantoo waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyey baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya rasaasta inta ka dhiiba qoryaha inta ka dhiiba lacagta shidaalka inta ka dhexiya kan ka waxeeya waa saas war xumaha ka shaqeyn waxa qiimey waxaan muxuu yihiin maswaasan yihiin islaamnimadu ku bannaan yihiin mas waa ku reeban yihiin
قيمة وحا عاطفتها يوحا أو سكولا عن جوجين تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان قولك إلهي وا وريان سكوكا الميسن الحمها أن سكوكا الميسن السماء وناجا سكوكا الميسن نبض إن أنا هل نو أن سكوكا الميسن دولة إن أنا يالا نو أن سكوكا الميسن بردتك الصومالية ولا ليان عقل بها إذن صور نقضو دقنانشيا حق عقل بها إذن صور نقضو دل برواقع أو في عن أي إلهين نسي فرصة بدن له هذا كورا بارمان كانوا كاذا وحدا ورشان وحيا بودو مهمة نقوتها سدح كميدا أننا قاود دينا مرد ما عالم كان إن جرتا أون ربنا إنو نسي لابنا أننا قاعدنا لقربا سدح دي عالم كون نسي عندها نوان نسي لبدي إني قبلهم حي قبلهم نوين وركاس هبلوا شاشان انت كلاب حق كلاب ملك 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 أدويدو أنا ريا بنتاي وردت كان حيين ما حكوا دعي وحنا ربنا وايد سينا كان أنا لو سمي وايد سمين ما حاو سمي سلا دين وحان أدويد سيد أقول شيء ما حاو أقول لا دين أدويد الدولة دي لا دعي قابي الدولة دي أدسبان قابي أجران قابي وما حايد كل دعي gogasha tacsiida allah uu naxariistay ugaas abdullahi ugaas haashi ugaas farac ade ayaa lagu soo gabagabeeyay maanta magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya iyadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan abdulaziz okay ayaa warkan ino haya magaalada muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyay gogasha tacsiida ugaas abdullahi ugaas haashi ugaas farac ade gogasha qatinka tacsiida iyo ducada waxaa ka qayb galay raisul wasaari hore ee soomaaliya xasan cali qeyre madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed abdi kaari qorqor gudoomiyaha gobolka banaadir wasiiro xildhibaano duubabka dhaqanka beelaha soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ugu horeyn waxaa munaasabadda lagu soo gabagabeynayay gogosha tacsiyada ugaas cabdullaahi ugaas xaashi farac cadde oo dhowaan ku geeriyooday magaalada maka al mukarama ee boqortooyada sacuudi carabiya ka hadlay duubabka dhaqanka soomaaliyeed isla markaana ka tacsiiday geerida ku timid ugaas farac cadde waxaan rabaa anigu waxaa la ixil saaray inaan idinkaga mahad celiyo ka soo qaybgalkiina waqtigiina qaaliga ah oo aad siiseen oo maalin jimca ah oo maalin cibaado ah aad ku soo qatinteen inaad duwdigii hore aad u bixiseen maantana aad ku dartaan oo aad maanta gogashaan laabitaankeeda aad naga soo qayb gashaan waxaan idinkaga mahadcelinayaa kungor ilaahan u mahadcelinayna waafajiyey munaasabadan aan ugu ducaynayno laguna soo gabagabeynayo qatinka ducadii loo samaynayay beryahan ugaas cabdullaahi ugaas xaashi ugaas farac cadde ugaas muumin waxaan marka hore rabbi kadib u mahadcelinaynaa beesha gogosha dhigtay ee markiisii hore la tacaashay xanuunkiisii kadibna geeridiisa kadib muddo aada u badan oo fara badan oo isbuuc ka badan u taagnayd ee u hogaaminayo ra-iisul wasaare xasan cali qeyre beeshaas waxaan leenahay jasaakumullah khayran intii kasoo qayb gashay ee gacan ka geysatay ee u duxaysana waa u mahadcelinaynaa hadda aniga dadka ugu dambeeyana ilaa 12 sano aada ayaan iskaga warhaynay runtii aada iyo aada lama geerida waa wax laga wareegan karin aad iyo aad ayaan caloosha ugu xumaanay allah u naxariisto sabar iyo imaanna allah naga wada siiyo in dhulkii barakaysnaa lagu aaso waa waafajin aada u culus waxaan uga mahadcelinaynaa dadka meeshaan fadhiyo sharafta leh qodobna waxay tahay in ummaddii soomaaliyeed oo ula macaamili jiray cafis iyo duco looga dalbo horta ugaaskii aan cafinno intaydan meesha fadhida iyo intana maqli doontaba caf iyo masaabax annaguna aan iscafinno allah u naxariisto jannada allaa geeyo qabrigiisa allaa u waasiciyo allaa ga dhiga roodo min riyaal janna allaa ka dhiga midka kuwa ku kulmo taxta liwaali xamdi oo waraabo xoodka nebiga ummadda soomaaliyeed sabar imaan allah ka siiyo guud ahaan oda dhaqmeediisa sabar allah ka siiyo odyad soomaaliyeed sabar imaan allah ka siiyo familka sabar imaan allah ka siiyo ilaahay qabrigiis waasica allaa u dhigo gadaashi ilaah mafudneeyo qoyskiis gaar ahaan ilaahay sabar alla ka siiyo sidoo kale guddoomiyaha rugta ganacsiga soomaaliyeed maxamuud cabdikariin gabayre ayaa ka hadlay madasha tacsiyada nin aada u qiimo badan oo sheeko badan oo dadka ku dhex jira
ومحن كرا نبي رؤها إلهي وحنا كدر يمدون تادتك وحي قدو عيستان خاتم هذا الله نوصو بيو وحنا أركيسا خاتم هذا إنو أمرو يمكا إنو كلان سادة يمكا إلهي أو كحجابتو حي قدو سيسا إن خاتم هذا يسأي توسن تاي إلهي وحنا أرجينينا إنتا أرجينينا وآلو خير أهل جنة الله كردقو أنا غنى دمانتين سي لوغة دواجينا آن سكو وانا ودا عفيني gabagabada gogosha tacsiida ugaas farcade waxa ka hadlay xilibaano iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda xasan macalin allah uu naxariisto ilaahay inay naga dabadeeyno ma fidneeyo hoggaanka iyo muxuu ahaayay intii uu ka baxayna hoggaan wanaagsan oo sidaa ummada u ururiya oo kaalintiisi buuxshana ilaahay ha u yeelo ummadeena iyo beesha uu ka baxayna kelmadda noo munaasabka ah waxa waaye inaan idiin mahad celino Soomaalida dhamaan walaalnimadii aad na tusteen murugtii aad nala qaybsateen xanuunkii aad dhinac ka soo istaagteen runtii si aad u qurux badan oo aan isleeyahay hore looma arag ayay u dhacday gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaale madale ayaa dhankiisa ka hadlay gabagabada gunaanudka gogosha tacsiyada ugaas farcade inuu ku dhinto ardadii barakeysnaad inuu dhinto asigoo cimradii gutay inuu dhinto asigoo dadkiisii cafiyey waxay ku tusaysaa khaatumada qaybo ka mid ah ayay tahay ilaahayna waa tuu leeyahay naftu إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت نفط وحي بركس بدو انتنا مؤغا غورتي دماني سنة مؤغا ماشي كل دماني سنة متقانو مدحوينها دولت قبلات كقل مدوك أحمد عبد الكاري قرقر أيا دين عيسى هذا الكجيدي كبق قبادة قوغوش التعسيدة وغاس فرع دي وغاس كا وحوها وغاس غبضا وغيرية دلك عن قصو قبطي wuxuu ka soo qayb qaatay runtii dowladdiska iyo dowladnimada Soomaaliya wuxuu qayb weyn ka soo qaatay sidoo kale dhisidii iyo sameyntii iyo sal u dhigidii dowladda galmudug wuxuu qayb badan ka soo qaatay nabadii iyo islaaxinta iyo goobo badan oo wanaag looga soo shaqeeyay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro shaqadaas uu soo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed gudaha soo qabtay ugu dambeyn gogosha tacsiida ugaas farcade waxaa soo gabagabeeyay oo soo xiray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre isla markaana u mahadceliyay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ka tacsiideysay geerida ugaaska iyo mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee soo tacsiideeyay qof walba oo Soomaaliyeed rag iyo dumar dhaqan iyo dhalinyaro ganacsato iyo xoogsato oo ka soo qayb gashay munaasabadda maanta iyo maalmihii tacsiidu taalay qof walba noo timid oo buugga soo saxiixday iyo qof walba oo taleefan noo soo dirtay iyo qof walba fariin noo soo dirtay waxaan rabaa halkan inaan ka gaarsiiyo mahadnaq ballaaran oo aan u hayno waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadceliyo madaxda qaranka heer dowladda dhexe federaal iyo heer dowlad goboleedba qof aan noo soo tacsiyeen ma jirto ugu horreeya madaxweynaha noo yimid ra'iisul wasaaraha guddoomiyaha baarlamaanka ama golaha shacabka guddoomiyaha aqalka sare madaxweyne qoorqoor waa kan halkan fadhiya madaxweyne cali guudlaa waa noo yimid dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada kalena way nala soo xiriireen way noo soo tacsiyeen si toos ah cabdicasiis okay universal tv muqdisho madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu warqadihiisa aqoonsiga ee danjirnimo uu ka gudoomay danjiraha Soomaaliya ay u magacaawday waddankaas isagoona gaarsiiyay dhanbaal hambalye ah oo uu ka sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo waxa uu ka gudoomay safiirka cusub ee Soomaaliya ee dalkaasi Daahir Xasan Carab oo dhawaan loo magacaabay in uu qabto xilkaasi aqalka cad ee Mareykanka ayaa baahiyay xogta warqadaha uu Joe Biden uu kala wareegay danjiraha Soomaaliya ee Washington Daahir Carab si uu u guto waajibaadka shaqo ee ka saaran howshan ay u egmatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya
dambaal hambaliyah oo uu ka waday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu gaarsiiyay madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Mareykanka Daahir Xasan Carab oo dhawaan xilkan loo magacaabay Daahir Carab ayaa waxa uu ka mid ahaa safiirka ku xigeenno dhawaan dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ay magacaawday si ay u beddelaan danjiryaashii ka horreeyay ee dalkaasi ku metelayay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxana markaasi dhawaan uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si warqadaha aqoonsiga uga gudoomo madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden isla markaana uu u gaarsiiyo dambaal hambalye ah oo markaasi iyo salaana uu ka wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud gudahan qeyrtana daawanaysa warkii idin kaga imaanayay Televisionka Universal Studio ee magaalada Muqdisho xilligan intaas ayuu ku dhayay warkinkiisa xiga intan ku kulmi doono dhamaanteen nabadgelyo.